deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilligan ay ka jiraan xaalado biyo la'aan ayaa haddana xilliyadan oo kale waxaa biyo yareeya celbiyoodyada deegaanadaasi. Deegaanka Eelcadde ee galbeedka magaalada Baladweyne oo xilligan ay ka jiraan biyo yari ayaa waxaa la gaarsiiyey booyado biyo ah si loo gaarsiiyo dadka halkaasi ku dhaqan. Dadka ku dhaqan deegaankaasi Eelcadde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay uga mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay biyahaasi halkaasi la geeyey ee loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku sugan gudaha deegaankaasi. Waa walaalkan oo Muxsin ah oo sadaqa jaari wanaagsan la baxay waayo. Meeshaan waxaa ka jirta ugu hore ugu socoteenba abaar ka jirto, biilaan baa ka jirto, dad iyo dunyaba aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Khaasatan waxa waaye biyaha ay aad u sii liidan, waxa weeyaan horena mataqaana haddii waxbaa noo soo gaaray, haddana booyado biyo ah oo soo gaarsan walaalkeen, ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa biyahan noo imaaday oo na soo gaarsiiyey 10 booyadood oo biyo ah: Xasan Iidow Maxamed, Xasan Kubac, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, waan soo gaareen, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa sida xaaladda ay u adag tahay, waddanka dhibaatooyin badanaa ka jiro, aadaa loogu dhibaataysan yahay, oon iyo dhibaatooyin badanaa jira. Waxaan rabnaa haddana sidaas oo kale in la soo gaarsiiyo wixii Ilaahay soo qaado la heli karo. Deegaanada xilligan ay ka jirto biyo yarida ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Jaale iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana socda dadaallo ku aadan sidii looga hortagi lahaa dhibaatada ka dhalan karta abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta meelaha qaar ee ka tirsan Hirshabeelle. Sagal Siman, Warbaahinta City, Jowhar.